برنامج كمان توحى نكفري دورنا قضب قوه الرئيوة همان توحى كتاغن مجالة جارسة ميراه دي اسمه ملك جارسة خاصة دقمدة مرديكا إن إسخاب خبسي وكدعي هالكاسي أي بيلو ولا لأي وحيابة إسكوكي جيستين يغول الشيئي إن هالكاسي لبخوف لقدري خارنا إيكو داو عمين أريما هاسيو إنتو بدنو إشيكوها يا عبد الرحمن خليفة يا سيدوك البرنامج كقيبكا أساقا إيانو كلي سفي عنو غفا لانغين دونا سيدات عبد الرحمن وحال شيئي مانتا دهور نمدي واربحين السوى بحيي شيئي سي إن دقمدا مديكا وكاميدا اسمه ملكا جارسة لقدري لبخوف وكاميدا وغوي بريكينيا انت بدن سوماليدا مر ولبا اسكو قبسطا اي بيلا بيلا اهان يا مر وليس دد غلالو اه marka hadii la eego hoos liis lo tixraan inay yihiin dad qaraabo reer xidid ah ee maanta xisada ka taagan degmada mudika maxay ku dhahan tahay ama maxay salka ku haysa een xamza mar kor iyo maasan tahay een dadka isku haysto gaarisa waa laba qabiil waay oo walaala oo degan gaarisa waa labada qabiil oo ugu waweyn een اسمه ملك جارسا. إن سيد الشيء جايو إن لوقف مدمنين هالقف أيام شكل دنتي قوة قرن ولا دعوي. إن وحلا الشيء جاي إن لودن بيل يسكو هستان دول أدو موديكا موديكا ما هن وعمل أدو موديكا أو رجلا هذا بول حجر سان أول كم قلنا. بول حجر تن جارسا كم. كم جاي ودقمه واي. واقرت. شو وحنا مقلي بلوت كان مثلا دول كانوا حيسكو هستا لودس قبيل أو هو وين اسمه ملك جارسا. mana har markii uu horeeyay labadan qabiil isku qabsadaan een dhul mise blood oo ku yaalo Garissa wax badan ayay isdagaaleen wax badan ayay dhul isku qabsadeen laakiin waxa uu muuqataa in wali een xal laga gaarin waan hadda aniga saar meel ka soo akhriyay waxa la sheegay in een shanti sano oo soo dhaafay een ilaa hadda ay in ka badan shan jeer ay isku qabsadeen labadan qabiil een dhul ku yaalo ismaamulka Garissa een aan manoomaleen doono in khilaafkan dhulka isku qabsanaayo inuu sii dhamaan doono maadaama ay Soomaalida ay diyaar u yihiin inay heshiiyaan inay isku joogan si walaaltinimo ah ee Cabdiraxmaan waxa sheegtay in Soomaalida aysan diyaar u yihiin heshiiyaan ee kulli cid walba way doonaysaa in la heshiiyo nabad waarta labada helo laakiin waxa lagu xantaa Soomaalida inta badan in ay khilaafiyo iyo arrimo siyaasadeed ay salka ku hayso dhibaatooyinka maanta haysta Soomaalida laakiin maxay tahay sababta illa maanta diyay shan sano dhan oo isoo jiitamaysay khilaafkani ka dhaxay beelahan walaalaha halkaas la wada degan illa hadda maxay tahay sababta xal looga gaaray ay hay'ad leedahay aan xamza wayna dowladta waxa jira wax loo siyaasiin siyaasiinta haday doonayaan inay magac ku yeeshaan qabiilkooda mise ay ka helaan maxal laha codad qabiilkooda waa inay abaabulaan dagaal maxal arkaysaan in siyaasiye oo ka sii baxayo oo oo rawo inuu noqdo aan noqdo wuxuu sameeynaa ku sheegaya laba qabiil ayuu isku diraya marka isku diro labada qabiil uu yeeraya wuxuu dhahanaa waan shiineyna wuxuu u yeeraya warbaahinta u yeeraya wuxuu ku jiraa wuxuu ku dhahayaa labadan qabiil aniga haashiyay wuxuu ka doonayaa maxaa waaye inuu ku soo aanbaxo mise inuu magac ku yeesho adiga asal ahaan dad maadaama tahay nin ka soo jeeda ismaamulka Garissa khaasatan waxa jirtay warbixin oo gaar ah ka soo sameeyay Garissa iyo horumarka ay dhalinyarada kala duwan halkaas sameeyeen inkastoo la saacadeeyay dhaqdhaqaaqii meeshaasi ka jiray iyo khilaafyadan isoo jiitamay waxa jirta Garissa in ku dhawaad hadda 5 sano shan kale ka sii horeysay in xitaa la isu qaatay hub oo dad qaar meeshaasi isku laayeen laakiin adiga markaad eegtid ama dhinaca ka qiimeysid hadii ay madaxdi oo doonayay inay noloshii bulshada horumariyaan ama niraahdi ay shacabki oo walaalaha inay ahayd meesha isku keenan hadii isku daraan hadii ay iska soo horjeediyaan solution ka saxda ama niraahda halka saxda ee halkaasi ee lagu gaari karo dadkani walaalaha oo mar walba meeshaasi ku dagaalamo oo dhibaato isku soo gaarsiyo maxay kula tahay aan xamza fast waa inaad ogaataa aan dadka istagaalo oo qoryaasho qaato badi waa dhalinyaro dhalinyaradan waa shaqalaan aan maan dibid markan gaarsa tagay waxaan la kulmay dhalinyar fara badan oo shaqalaana aan nin siyaasi ayaa u imaanaya shilmaha oo siinaya wuxuu ku dhahaa soo kaac qabiilkiina la soo galay dhul baan soo qabsanaynaa dhalinyarada lacag ma kala siiyo ay lacag qaataan meeshii tagayaan dad kale oo qabiil kale ka soo jeedo ay dagaal ku qaadayaan mise kuwii kalena ayagoo diyaar ah bay meeshii imaanayaan soo anigu waxaan dhihi lahaa waxa ku fast fiican in dhalinyarada shaqo loo abuuro oo shaqo la siiyo mid kale siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari waa inay ka shaqeynin qabiilka because hadaan fiirso siyaasi kasto qabiilkiisa ayaa la weyn ana hadda qabashan qof kama sheegayo laakiin waxa jiro siyaasiyiin ka soo jeeda goolka Waqooyi Bari qaar kood ay yihiin xilibaano qaar ay yihiin MCA even women rep and Hamza oo
qof kasto wuxuu rabaa in qabiilkiisa uu meel gaarsiiyo intuu ka shaqeyn lahaa danta dadweynaha Soomaalida ee Garissa kama shaqeynayo soo hadii la rabo in Soomaalida ay heshiiso ay noqdaan walaalo waa inay iska dhaafaan waxa la raaho qabiilka saashiitaad Hamza goolka Waqooyi Bari hormar uu gaari la yahay goolka Waqooyi Bari wuxuu hormar la gaari la yahay waxay tahay Soomaalidi ayaka isku jeedaan dad isku jeedo hormar ma gaaraan qadiyad laakiin waxa la yiraahdaa ama Soomaalida ay kuma mahdaa xal walba wuxuu ka soo bilaawdaa salka hoose ee dibka meesha ka jiro haddii ay siyaasiyiinta iyo madaxdi dadka matalayay ay hormuud ka yihiin dhibaatooyinka maanta shacabki Soomaaliyeed dhexdeeda ka taagan miyeysan ahayn waxa jirta Soomaalida waxa u yaala dhaqan iyo xeer ayaa u yaala marka ay dhacaan waxyaabo noocaan oo la isku khilaafo waxa jirta odayaal labada dhinac ka socdo oo waan hagaajiyo oo nabad halkaasii ka dhaliyo miyeysan sax Soomaalida ama odayaashii dhinacyada ka soo jeeday maxaa iyaga looga leeyahay inay arintani mar walba xal ka gaaraan odayaashii bariyaan waxay noqdeen ma dhihi karo laakiin hunguriyaal waxaad arkaysaan in oday ah oo u shaqeynaya nin siyaasi ah odaygan intuu ka shaqeyn lahaa wax ummadda Soomaaliyeed u fiican odaygan wuxuu hoostagaa nin siyaasi ah siyaasigii ku dhahayaa siyaasiyo maanta wax ma haysan lacag ma haysan lacag baa lagu shubayaa soo ninkan siyaasiga uma shaqeyn ninkan oo odayga uma shaqeyn doono danta guud ee Soomaalida wuxuu u shaqeyn doonaa wuxuu doonayo ninka siyaasiga maadaama ninka siyaasiga uu odaygan lacag ka siinayo soo bari hore waxa jirtay bari hore Soomaalida hore ma jirin wax la yiraahdo siyaasi odayaasha ayaa u weynaa Soomaalida ayaka meesha maamuli jireen hadda wixii ma jiro hadda waxaa maamula siyaasi siyaasigana aniga ahaan uma socdo inuu Soomaalida meel gaarsiiyo wuxuu u socdaa inuu asaga meel isgaarsiiyo uu xildhibaan noqdo uu wasiir noqdo uu noqdo madaxweyne noqdo Soomaalida ma fahamsano in ninkan oo siyaasiga ayagu isticmaalayo ma fahamsano soo odayaashi oo xalka keen lahaayeen ayaa hadda dawa socdaan siyaasi siyaasi ayaa lacag siiya soo odayaashan uma shaqeynayaan danta guud ee Soomaalida mise waxay u shaqeyn doonaan danta guud ee siyaasigan u doonayo Abdulrahman marka ay tid caalamka maanta waxaa la gaaray horumar kala duwan waxaana lagu tilmaamaa horumarka maanta caalamka ka taagan inuu yahay inay laf dhabar u tahay ama iraahdi horumarintiisa maanta ee casriyeysan waxaa laf dhabar u ah ama ka dambeeyay dhalinyarada ama iraahdi dhalinyarada ee caalamka maanta ka shaqeysto Waqooyi Bari Kenya marka ay tid marka loo eego 20-kii sano u dambeeyay oo inta badan lagu xama jiray Waqooyi Bari dhalinyaradeeda inay dhanka waxbarashadaad uga gaabiso hadda waxay ka mid yihiin dhalinyarada ugu waxbarashada wanaagsan ee dalka Kenya guud ahaan marka la fiiriyo marka ay eegtid gobollada kale ee dalka ka jira Kenya dhalinyarada waxay dhexda u xirtaan xalinta dhibaatooyinka deegaanada ka jira Waqooyi Bari Kenya marka lagu soo laabto oo ay khilaafyo noocaan iyo kale mar badan ku soo noqnoqdo dhalinyaradii deegaanada Waqooyi Bari Kenya ka soo jeedi maxay tahay sababta iyagu dhexda aan uga xiran oo ay isku dayin inay xaliyaan dhibaatooyinka noocaas maadaama ay yihiin laf dhabarkii bulshada aabihii mustaqbalka ee deegaanadaas Hamza dhalinyarada goolka Waqooyi Bari badankood waxay ku soo koraan wax loo yaqaan qabiil qofkan markuu yar yahay oo soo koraayo waxaa la dhahayaa wariyahaaga maxaa tahay qabiil hebel qabiilkaas kale ma fiicno qabiilkaada ayaa wanaagsan qabiilkaada difaac yarkii wuxuu ku soo korayaa qabiil ilaa uu ka weynaado markuu iskuulka aadana wax u baranayana muxuu macallin baa jirta qofkii macallinka wax bari lahaa waa nin Soomaali ahayn waay oo hadduu ahaan lahaa nin Soomaali oo macallinkiisa ahaan lahaa wuxuu u sheegi lahaa dhibaatada ay qabto qabiilka waa ogtahay waddankan Soomaaliya waxaa khilaafaysanaya wiilkan markuu iskuulka tago wuxuu la kulmaa nin Soomaali ahayn oo Kenyan ah ninkan Kenyankana ma ogo inay ka jirto qabiil qabiil Soomaalida soo wiilkan wiligiis ma ogaan doono mise gabadha ma ogaan doonto in uu qabiil uu xun yahay ma ogaan doono because hooyadiis iyo waalidkiis may barin in qabiilka uu xun yahay iskuulka markuu tagana looma sheegayo qabiilka wuxuu yahay maadaama ninka macalinka ahaa uu Soomaali ahayn soo wiilkan wiligiis wuxuu ka shaqeyn doonaa danta guud ee qabiilkiisa mana ka fikiri doono in Soomaalida ay walaalo tahay ay hal yihiin wax yar ayaan ku sii darsanayaa arrimaha mustaqbalka dhalinyarada haddii aan eegno Waqooyi Bari Kenya hadda waxaa la joogaa qarnigii 20-aad ayaa la joogaa lama joogo waqti maanta qabiil hebel iyo reer hebel ayaana markaa fiirisid dhammaan caalamka maanta waxay ka taagan waxaa lagu tartamayaa waxbarasho waxaa lagu tartamayaa horumarin dhanka teknolojiga
لكن مركا كوسو نقطة أفريقا خاصة سومالي دا ويكوجر تسومالي وين مركا لسكوسو قبته اللي يردي أو بحنت إن أي دردر جليان هورمارنتي بولشوين كودا وحي موقتا صور نسيب درر لغو متل مامي كارو ما أنت إن اللي يردي أيغان قلب قودا أي كو أبور مي يغو وليب وحبرتي إن أي خبيل كي أيغان مرول بأي أي قرب كوسي خبصدان حدثوا ونصير دروه نصير درو أدوين واي نن سومالي ذا لن يرى ذا إن يقصوا القرآن لش يقول إن قبيل كذو في عنها هي وقبيل كله في عنان وذا وامد أدوحن لن يرى ذا إنه وحي دبك كله يسيق وان محاوى يجو معلمين الآن هاين أو وح سيد نبى قصوا برتين حد لما ركب أنا قصوا بحان شغل مسيو شغل عن بجرته أنا نن كان لن يرى ذا أستجو حو قوان دور محاوى وحصي وفي عن هذا ما أنت تقول أن دوريا هي العشان قاضو وحن إيه سمي وقص منا إلى هاي ده هتوقف هدو دلايو وقص منا بيكون زي العشان أيو دونا يا وأنا سيد دروس يا شكتي مركز جامعة دينيسي خاصة هدية إم كي وصورة ميسات ملينا أديكنا وحاجرتها سومالي دو أرديدا كسوجي دو بقوي باي كينيا ويس أرور سدان مال أسبوع والبوحة غبان الشرر كلا دوان والله جه الله يعيه هذا يسري أي من مدود أموجين لهاين مركب بنان كله غصب بحنا وحيد ترتاعين أي كلاد ذات سنجين أو قبيل قبيل سات شكتاء وكل من أول بجود كيس أو كله مية سنتاس موجين إن مركب لسكوي ما دمل إن لسلا تشرد ولا لا نحن الله مركب لكلا تجنا وحب لسلا قبسن كري تسمى منافق نما الله أورن كري and حمزة وغرين وحده يكره سو مالي ذا and ما مديو بكرتو فكر كي جوا بيكوز محركي أساس شكتي فارك محركي أساس هو مالي سكوي ما تيميل شرعة وحي كوه شين عيان إن كشر قيان دن طردا ما كي كلا بحنا نين كستو دنتي سويو فيرنا يا وحسك عادي وين عضا إن وحال كت الماما إن يهين إن ملاي ملاي مركو بنانك أصابحه مركي بغيني سعدان أي بياكو جيني سعدان هادو كوب بنانك أصابحه ويسوي جيدا يعني كي برانكو صباحو ويسو جيدان مروان قف كان إنو هرمر جارو سو سوماليدا بذيك ما تاليسو هرمر كا سوماليدا كلا قف كاستو دنتيسا يو كتاليا آدي يا رأومات سنتهاي عبد الرحمن خليفة أونوغا هادلي لباتوين كحريري وغوي بريكينيا وحا كاميدا مسوليين تي ديگانا داسي لغا سو دورتاي لالين يرادي إيو سودو كلا وحا ميشا كمخنين وديا لغميتكي ودقان أهان سوماليدا لغو يخاني إنه يهين ضدك حلقة كي أمرك دباتوين كنوع عاسي أي مروال بدعان لكن عبد الرحمن عرف شيغي إن دباتوين كاما يراهد سببها وقوي بريكينيا وقدم بيسو قوالا ذاك لمرك الله يقول لنا عوالبو أي سلك كوها يسو شعب كديغان كسو جيدو إن إساو نفتين كيسا وإسخب قبسي كيسا وبطي لكن حدي سيدان الوجرو وما أنت تتاقن هاي قرنقي لباتن إكوهد وقوي بريكينيا أما يراهد سومالي دوردن وإنتو بدن lagu xanto inay yihiin dad xoolo dhaqato oo heer guuraa mustaqbalkooda iyo ayahooda intuu ku sii jeedi doona